kadib markii habeennimadii xalay ahayd uu fannaanka Iidla Cabdulaahi Nuune oo ku magac dheer Iidla Yare oo barta uu ku leeyahay Facebook-ga soo dhigay fariin qoraal ah oo si weyn u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala. Waxaa social media ka bilowday olole loogu gurmanayo Iidla Yare iyo fariin loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya oo laga codsaday inuu ka qayb qaato sidii fannaankaasi caafimaad dalka dibaddiisa ah uu ku heli lahaa. Iidla Cabdulaahi Nuune oo waayadii dambe la ildarnaa xanuun ka dhashay buro madaxa uga soo baxday ayaa maqribnimadii xalay waxa uu bartiisa Facebook-ga soo dhigay fariin si weyn u beddeshay shucuurta iyo dareenka dadka fariintaasi arkay, waxaana fariintaasi oo sidoo kale uu la socday sawir uu kula jiro caruurtiisa ay u dhigneed "Allaah ayaan idinkaga tegay ilmahayga." Intaasi kadib markii fariintu ay si weyn ugu baahday baraha bulshada, dad kor u dhaafaya 10,000 oo qofna ay ka falceliyeen, waxaa bilowday olole taageero loogu muujinayo fannaanka iyo qoyskiisa. Koox wariyaal ah iyo dad kale oo caan ka ah baraha bulshada ayaa muuqaallo ay iska soo duubeen, waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga codsadeen inuu ka qayb qaato sidii caafimaad dalka dibaddiisa ah loogu heli lahaa Iidla Yare. Fannaanka Iidla Yare ayaa ka mid ah fannaaniinta dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, waxaana muddadii dambe uu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrinta xusida mudan ayaa ah in fannaankani uu yahay fannaan si gooni ah u korsada 3 caruur ah oo isagu uu dhalay muddo ka horna hooyadood ay geeriyootay. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.